kulanti wacan daawadayaal halkani waa wadanka TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo kiiska Ikraan tahliil uga faa'iideysanaysa iskahorkeenida dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah beelaha isla markaana soo saartay war u muuqda in tan gaar ay ka leedahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ka tirsan oo xilligan la sheegay in ay gadaalka abaabulayaan beelo Soomaaliyeed isla markaana ay doonayaan in siyaabo qaldan oo Al-Shabaab u adeegaya ay u adeegsadaan kiiska gabadha Silala deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu qabtay hilib loo soo iibgeyn jiray magaalada Muqdisho oo baaritaan kadib la ogaaday waxa uu yahay yaa arrin ama kaag leh oo u soo baxday shacabka magaalada Muqdisho oo ku aadan hilibka laga keeni jiray gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada BSF ta Puntland oo tan iyo markii la aasaasay markii ugu horreysay ka u gudbay dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo iyo xiisad ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland iyo Galmudug iyo dagaalada ka socda Itoobiya oo muuqda kuwa xaalku ku sii xumaanayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi kuna fiday deegaano iyo degmooyin hor leh qodobadaas aad ku daawan doontaan wararka waddanka TV aan ku bilaabay Al-Shabaab ayaa hadda doonaysa in si khaldan ay uga faa'iideysato kiiska Ikraan tahliil isla markaana iska horkeento dowladda federaalka Soomaaliya iyo beelaha Soomaaliyeed qaybtooda Al-Shabaab ayaa waxay soo saartay war weyn oo ku saabsan dilka Ikraan tahliil iyo khaarijinteeda Nisa ayaa sheegtay in Ikraan tahliil ay u gacan gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana ay khaarijiyeen balse ehelkeeda ayaa walaac ka muujinayay warkan ka soo baxay hay'adda nabad sugidda ee Nisa Al-Shabaab oo war laga sugayay ayaa dhankooda si adag uga hadlay arrinta la xiriirta kiiska Ikraan tahliil waxayna sheegeen in aysan waxba ka ogeyn gabadhan la sheegay inay u shaqeynaysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isla markaana ay la yaabeen in sirdoonka Soomaaliya ay eedo gabadhaasi dilkeeda la xiriira u jeediyeen Al-Shabaab kama aysan gamban waxay si cad u sheegeen inay ugaarsadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha u shaqeeya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxayse sheegeen in aysan waxba ka ogeyn dilka iyo afduubka la xiriira gabadhan lagu magacaabo Ikraan tahliil balse Al-Shabaabku waxayba fajac ku tilmaameen sida ay ula yaabeen shacabka Soomaaliyeed eedeynta nis ay u jeedisay dagaalamayaasha Al-Shabaab Al-Shabaabku waxay ka dalbadeen hay'adda nisa inay soo bandhigto caddeymo muujinaya in Al-Shabaabku ay gabadhaasi afduubteen isla markaana ay iyagu dileen iyagoo sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan Al-Shabaab ayaa hadda waxay ogaadeen in qayb ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay aad uga kacday dilka Ikraan tahliil waxayna doonayaan inay uga faa'iideystaan si ay isaga hor keenaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed dhowr jeer Al-Shabaab waxaa lagu eedeeyay inay dileen dad sidaan oo kale loo waayay balse kama aysan hadlin kiiska Ikraan ayay soo arkaan mid aad la isugu weydiinayo baraha bulshadu ku xiriirto ee Soomaalida gaar ahaan isla markaana waxay doonayaan in culays ay ku saaraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gabadhan iyo ehelkeeda ayaa weli waxay dalbanayaan cadaalad iyagoo ku eedeynaya hay'adda nabad sugidda ee NISA in iyadu ay ka dambeysay dilka gabadhaasi hooyada gabadha dhashay ayaana sheegtay taliyaha hay'addaasi Fahad Yasiin Xaaji Daahir inuu si cad ugu sheegay in ay gabadheedu nabad qabto isla markaana ay u imaan doonto magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo Beledweyne waxaa ka dhacay afduubyo la xiriira kiiska Ikraan tahliil iyadoo la sheegayo in dad badan la afduubtay isla markaana ay afduubteen beesha ay kasoo jeedo Ikraan tahliil qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ayaa doonaya inay u adeegsadaan kiiska Ikraan tahliil arrimo ay iskaga horkeenayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo beelaha ay ka dhalatay gabadhaasi siyaasiyiintan oo qaybtood yihiin kuwa aad loo yaqaan una ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre iyo siyaasiyiin kale ayaa hadda doonaya in kiiskan ay u adeegsadaan arrimaha kaambeynka iyo doorashooyinka isla markaana ay ku kiciyaan beelaha Soomaaliyeed mas-uuliyiintan siyaasiyiinta ayaa waxay ku eedeeyeen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyaha xilligan hoggaamiya inuu ka dambeeyay kiiska Ikraan tahliil isla markaana uu gacan ka geystay dilkeeda walow aysan samayn baaritaan arrimahaasi ay ku ogaadeen isla markaana aysan soo bandhigin xog cadeynaya
عبد الرحمن عبد الشكور او ها سياسيغا سيدا ادغو وها هادلاي كيسكان اسلام اركانا او غدوا انو وخ سو بندغيدا سميهو وحاو كلي هادل كيسا كو كوباي ان افرتي سنه لا سو دافاي فلل نوعان اي دعيين اسغو دور جير كو علعليي ان اسغو غوريغيسا لا سو غلاي وحاو شيغاي ان لا ويرري الى خيلغااسنا عيد كاداشا اسين جيرين اسغو داوو كو سو غاري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي ايا موقدا حد إكران تحليل كيس كده إن أدونيو إن أغشقيو إسلام أركانا وكان بنقريو أرميهي سدور الشدا سيدوك لو واحد أدونيو إن دد كدبو وقعليو ويراركي لباكون تطبيه طبان قرقيس لقو قاديا hilibka laga soo qaado gobolka Shabeelaha hoose isla markaana la keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu arkay arin la yaab leh ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeelaha hoose ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hilib aad u farabadan iyo ragii watay hilibka ayaa la sheegay inuu aad ugu eg yahay hilibka ariga balse la ogaaday baaritaanka ay sameeyeen kadib in hilibkani uu yahay midka ruwaaga waraabayaal badan ayaa la sheegay in ragani ay soo dileen isla markaana hilibkooda si maalinla loogu soo qeeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamada booliska oo ragan gacanta ku dhigay ayaa su'aalo waxay ka weydiiyeen sababta ku kaliftay in hilibkan ay soo gadaan saraakiisha booliskuna waxay sheegeen in dhalinyarada arrimahan ka ganacsanaysay u sheegeen in deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab si caadi ah loogu cuno hilibka waraabaha isla markaana ay moodayeen deegaanada kale ee dawladdu inay la mid yihiin ayna doonayeen hadda suuq cusub inay ka sameeyaan deegaanada dhowra iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho hilibkan iraggu wate ayaa waxa lagu xiray magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeelaha Hoose halkaas oo laga soo qabtay meel aan sidaasi uga fogeyn waxayna si toos ah u sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan hilibkan ruwaaga laga cuno isla markaana uu la mid yahay kan geela lo'da iyo ariga oo Soomaalidu aad u cunto waxaana la sheegay in hadda la bilaabayo baaritaan la xiriira hadii hore loo keeni jiray hilibkan iyo hadii la doonayo in hadda laga bilaabo in la keeno gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saraakiishan ayaa sheegay arintana inay ku noqotay mid fajacay isla markaana ay gacanta ku hayaan dhalinyarada arintaasi waday waxay sidoo kale sheegeen in looga shakiisan yahay ganacsato waaweyn in dhalinyaradan ay u adeegsadeen si hilibkaasi loo keeno waxyaabaha la yaab kale ee saraakiishan ay shaaca ka qaadeen waxa ka mid ah in dhalinyaradan ay si toos ah ugu sheegeen in hilibka dhurwaagu uu ka qiimo sareeyo hilibka xoolaha kale ee lagu gado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamada sida gaarka u toobaran ee Mareykanka carbiye loo yaqaan BSF ta Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay ka gudbeen dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo iyagoo u gudbay baadiyaha magaaladaasi iyo deegaanada hoosimaada ciidamadan oo ka tirsan kuwa Puntland ee wax badan la wareegay isla markaana xirxiray ganacsato ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda waxay si nabadgelyo uga gudbeen dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo muddo sanado haysan cagta saarin heshiis dhexmaray Galmudug iyo Puntland ayay madaxda Galmudug ku sheegeen barse waxaa jira kacdoon dhanka shacabka magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ayaa la sheegay in barnaamijyo ay ka dhici karaan isla markaana laga dareemayo abaabul bulshada reedka ay sameeyayso odayaasha dhaqanka hooyooyinka iyo dhalinyarada ayaa si cad waxay uga soo horjeesteen in ciidamada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay gudaha u soo galaan Galmudug odayaasha ayaa ka cabanaya in ciidamada BSF ta Puntland ay dhowr jeer hore ganacsato reer Galmudug ah xirxireen isla markaana qaybto dilal ku fuliyeen iyagoo sheegay in marnaba aan la aamini karin BSF ta Puntland Galmudugta awoodda badan inta aan la dhisin waxay gudaadan jireen goobo ay ku sheegaan in Al-Shabaabku ay ka deganaayeen koonfurta magaalada Gaalkacyo gaar ahaan qaybta Galmudug iyagoo inta badan soo qabqaban jiray dad caan ka ah magaalada Gaalkacyo iyo ganacsato deegaanadaasi ka soo jeedo ugu dambeeyna ku xiri jiray magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso isla markaana dilal kala duwan ku dilij ku xukumi jiray waxaana hadda la soo wariinayaa in aad looga soo horjeedo in ciidamadaasi ay gudaha u galaan deegaanada Galmudug walow maamulku doonayo inay kala qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug Ethiopia dagaaladu waxa la sheegay in maanta ay sidii hore ahayn balse wali deegaanka ka tirsan Ethiopia waxa laga soo sheegayaa dagaal qaraar dagaaladan ayaa la sheegay inay ku faafeen deegaano hor leh isla markaana gubatadu ay gaartay deegaano horeyna u nabdoona ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa wari ka baarandagaya sidii loo joojin lahaa dagaaladan iyo holaca xilligan Ethiopia ka soconaya isagoo ku guuldareystay in aafada Tigreega uu meeshooda ku damiyo waxaana u muuqda gubatada ka bilaabatay gobolka Tigreegu inay ku faaftay guud ahaanba waddanka Ethiopia dowlad deegaanada marka laga reebo dagaalka Turkiga
dowlad deegaanada marka laga reebo dagaalka Tigreega iyaga ayaa u muuqda dhanka kale kuwa isgumaadaya deegaanada dhexdooda waxaa jira dagaalo dhanka beelaha waxaa sidoo kale jira dagaalo u dhexeeya dowlad deegaanada canfarta ayaa hadda u muuqda xaalkoodu inuu marayo meel aad ciriir u ah isla markaana ay hadda xaalku ku adag yahay madaxda hoggaamisa qaylanaantii ugu dambeysay ayay u direen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu soo muuqdaa ma shaqadooda mid aan waxba ka qaban karin maadaama isaguba la yaaban yahay siduu wax uga qaban lahaa dhibaatooyinka saameeyay gudaha Itoobiya warka waddanka TV-na waa intaasi nabadgelyo.